waxaan wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaan baa kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aan ula yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda somaliland mudane maxamed biixi yuunis oo isagu booqasho ku joogay dalka britain maalmahanba isla markaasina socdaalkiisa aanu ka waraysan doonay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay bixisay uu bixiyey golaha deegaanka magaalada sheffield ee gobolkan england ee dalka britain iyo sidoo kalena waxaa wasiirka ka waraysan doonaa arrimo la xidhiidha wasaaradda oo xilkeeda qabtay muddo haatan laga joogay in ku dhow 7 bilood. Saacadda wasiir, kusoo dhow barnaamijkeen mudashaan waraysiga gaarka ah ee aad siinayso Star TV oo aan kaaga mahadnaqano runtii inaad naga yeesho oo aad waraysiga bixiso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Chanceka aad maanta siisay inaan TV-ga Star aad interview iga qaado. Haddii aad ka waranto socdaalkan aad u timid England, waxa aad loogaa inaad joogtay markii hore magaalada dalka Australia ayaad joogtay. Waxaad soo kacday England, waxaad ka qayb gashay kulankii codbixinta ahaa ee golaha Sheffield uu sameeyey Somaliland. Muhiimad intee le'eg ayay lahayd arrintan inaad u timid? Wallaahi si aniga iigu muuqato waxa ahayd muhiimad aad iyo aad u weyn. Saad la socotay waxaan markii hore safarkeeda aan u baxay oo ahaa inaan Australia tago, taasoon ballan kula lahayn wasaaradda khaarijiga, trade-ka, jaamacadaha, community-ga oo rajoonna inaan wargelino, aan warqasino horumarka ka socdaanta Soomaaliya. hase yeeshee markii aan ogaaday in ay maalinta dhacayso labada bisha maalinta arbacada ee Albert vote-kii lagu aqoonsanayay ictiraafka Soomaaliya ee magaalada Sheffield ee golaha deegaanka, waxay noqotay daruuri inaan joogo anigoo ah wasiir khaarijiga madaxda Soomaaliland oo maalinta weyn ee taariikhiga ah ee qiimaha weyn ee qadarinta leh ee dadka reer Sheffield ku koosteen inay ictiraafka Soomaaliland inaan goobjoog u ahaado kana hadlo. Arrintani maxay ka bedelaysaa siyaasadda dalka UK marka loo eego waxaan ogsoonahay Soomaaliland iyo xiriir ka dhexeeya dowladda Britain? Waxaa muddo siyaasad laga wajiilaanaya u egtahay dadka dalka marka la eegayo la eego Soomaaliya waxay dowladda Britain u sheegtahay inay mar walba taageersan tahay jiritaanka Soomaaliya iyo wadajirkeeda dhinaca idankeeda la macaamilaan Soomaaliland ahaan. Marka arrintan maxay saameyn ku yeelanaysaa marka loo eego siyaasadda dalka Britain maadaama golobku yahay golo magaalo aanu ahayn sida rogsoon yahay golo dee arrimaha dibadda go'aamiya? Walahada sida ula socotay dabcan cilaaqaadka Soomaaliland iyo Britain waa cilaaqaad taariikhi ah, waa cilaaqaad aad iyo aad u qoto dheer oo dowladdiina gumaysan jirtay dagaaladoodii ama ha ahaado dagaalkii koowaad ama kii labaad ee ka qayb galay. Dad fara badan oo reer Soomaaliland aad iyo aad bay dhulka ugu dhinteen ayagoo ka dagaalamay oo dhinaca kula dagaalamaya dadka reer Britain, ayagoo la dagaalamay oo dhinaca wada taagan. Marka waa dad aanu cilaaqaad dheer lahayn. Magaalada Sheffield sida loo socotana dad fara badan oo Soomaaliland ayaa yimid si uga shaqeeyaan isiilinta siriga markii dagaalkii labaad ee caalamku uu joogsaday oo shaqaale looga baahday. Marka waa wadan aan dawada reer Ingiriisku aabayaasheliya awayaasheen muddo badan deganaayeen cilaaqaad aanu leenahay. Waa dad oo wada cilaaqaadka Soomaaliland iyo Soomaaliya inaanu kobcina aan jecelnahay cilaaqaadka ranjeeda ee Soomaaliland iyo Britain oo waxaa dhab ah inaan dee meelo badan oon isku khilaafsannahay jirto hase ay ka mid tahay xaggan travel advice iyo socodka ay isku diideen. Laakiin wax far badan wayna siiyaan, tababar badan bayna siiyaan, wadahadalo badan baa loo socdaa, ma la kulmi wasaaradooda. Laakiin maalintan ka dhacday weyn ee Sheffield ka dhacday, Sheffield waa magaalo progressive, waa magaalooyinka ugu horumarsan ka mid a markay noqoto xagga ideaska iyo afkaarta, waa magaalo taariikh ku leh inay xagga arrimaha international ka qayb gasho, waa magaalo ka qayb gashay oo hormuud u ahayd arrinkii apartheidka ama midabka soo South Africa iyo Nelson Mandela suudeentiisii kuna guuleystay. Marka waxaanu qabnaa waa symbolic, waa arrin aad iyo aad u weyn, wuu bilaabmay. Waxaanu qabnaa inay magaalooyinka kale Ingiriiska ku daya doonaan, caalamka intiskaana ku daya doonto. Marka waxay annaka noo tahay dadka reer Soomaaliland maalinta qiimo leh oo qadarin leh, maaha inayna ictiraafeen bikoo Soomaaliland jecel yihiin. Waxay arkeen Soomaaliland inay buuxisay shuruudihii dowladii lahaan jirtay ee xuduud leh oo dowlad leh oo lacagteedii leh oo basaboorkeedii leh oo ciidamadeedii leh, puliiskeedii leh,
doorashooyin ka dhaceen oo dimuqraadiga intaad sheegto dhan xubnahan baarlamaanka ee dalkan britain iyagoo kuwa siyaasadda arrimaha dibadda saameynta weyn kuleh way qirayaan in somaliland waxyaabaha sunaha qabsatay marka laga yimaado golaha deegaanka shabeel laakiin halka ay arrintu taalla waa house of commonska golaha wakiilada ama baarlamaanka ee dalkan britain iyo wasaaradda arrimaha dibadda taa iyada idinku maxaad waxaanu ka qaban karnaasheffield waxaa horta ka qayb galo hormuudka ahaa parliamentarianskeeda paul iyo clive baa labaduba nin oo aad iyo aad tacgeliya ahda somaliland weeyeen niman badan oo parliamentarianism ahaadeen clifton ama birmingham magaalo kale ka joogaan noo support kariyaan waanu la kulanay waxaanu ku jiro jiraa inaanu qadada somaliland baarlamaanka iyo house of commonska aanu geyno oo nimankaasi ballan ka qaadeen inay magaalooyinka kale kuwooda kale liberalska iyo kuwa xisaabta kalaba la hadlaan si qadeeda somaliland meesha loo geeyo marka waxaanu qabnaa inay halkaa ka gudbi doonto somaliland waxay lahaan jirtay xubno baarlamaanka oo golo baarlamaan oo isla baarlamaanka britain ka tirsan oo taageera waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo alan michael oo isagoo laga soo duran jiray magaalada cardiff hase haatan xilkaa ka tegay noqdayna commissionerka ama taliska dhinaca booliiska wales xagee ku dambeeyeen xubnihii nooca ahaa ee baarlamaanka iyo waxdii la qaban jiray mar haddaanay marka laga reebo kuwa sheffield aanay kasoo xaadirin xaflada intaa le kuwii kale iyagu baarlamaan ka mid ah oo kuna beegantay maalin maalinta shir weynaha u qabsado ama dooda weyn ee dhacdo ee arbacada kulan horta sidaad ula socoto dee nimanka parliamentarianska xataa kuwa sheffield laftooda maalinta lafteeda kama soo qayb gelin shalaytan u yimaateen waxay uga soo qayb geli waayeen maalinta arbacada saad uga socotay bisha ugu horeysa bilkasa sare maaragtay way fadhiistaan marka maadaama issues fara badan oo khaasatan ku lug lahaa xagga energy iyo waxyaabaha inkaasa parliamentarianska ingiriiska oo dhambe shirki ayay u joogeen oo markaa midkoodna way mankaceen hase yeeshee xiriirkii waa noo socdaa waa la kulanay waxaanu ku tali jiraa kuwa kale ee na support garayn jiray waxaa na tali jiray khaasatan ninka alan badalay laftiisa iyo kuwo kaloo fara badan maanimka iyagu liyo dadaalkii bilaabeen inay magaalooyinkooda taasoo kale ka sameeyaan marka waxaanu filaynaa communitygeena jooga somaliland ee magaalooyinka kale gedisan jooga gebi ahaantood inay hawshaa ku dhaqaaqi doonaan oo support xoolna siin doonaan haday maegno dadka aan kasoo xaadirin sidoo kale waxaa ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka somaliland cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cerro oo joogay magaalada birmingham oo wax yar u jirta magaalada lafahanteeda sawirna meel bixinaysa ama sead u aragtaaba in guddoomiyihiina aanu idinla joogin idinka intiina xusbigiini dowladda oo keliya iyo bulshadii reeshafiyo qura ay ku koobnayd arrintani la odhan kara inde baarlamentarian kalena way joogeen saad la socoto laba nin oo baarlamentarian ah ayaa qubidooda joogay oo kasoo qayb gala oo midkood uu ka hadlay markaanu ka hadlay qubidooda waa joogay markii dadkan la hadlayna kalabaad baa ka hadlay marka hore ugu joogeen dad kale oo baarlamentarians oo kuma koobnayn xisbiga kulmiya oo keliya ama dowladda oo keliya xisaabta kale masilayeen baarlamentarians bay ahaayeen marka horta laba nin oo kale oo dee baarlamentarianska somaliland waa kasoo qayb galeen hase yeeshee de waxyaabahu guddoomiyaha baarlamaanka u iman waaye runtii warumahayo lamanaan hadin marka run ahaanti dahalka kama jawaabi karo wuxuu iman waaye wallahi adig waxay ku qurux badantaa su-aasha isaga weydiiso dabcan waa maalin weyn waa maalin qiimo leh waa maalin qadarin leh waa maalin qof kasto reer somalilandihi aada iyo aad u jeclaa inuu qof kastaaba u joogo marka wuxuu u iman waayey waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha weydiiso war ummadda reer somalilan ka siiso wuxuuwallahi de dareenku dabcan qof kastaaba siduu dee u arko waxay latahay waa u muuqataa marka waxaan ku talin lahaa dabcan dee speakerkii baarlamaanka somaliland oo london joogo shafiil maalintaasi ka dhacaysa hawshaa kasoo qayb geli waaya tin picturekay bixinaysa tin qof kastaba waa u muuqataa laakiin su-aasha waxay latahay isiga gaar ahaan weydiiso haddaan su-aal kale kaa weydiiyo nin ka mid a xisbiga ocid weliba hogaanka guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga ocid cali guray waxa uu ku tilmaamay inay iska ahayd siyaasad duulaana oo idinku wasiir ahaan iyo xukuumad aad ku timaadeen shafiil oo aanay u baahnayn ilaa heerka aad kusoo qaadaan ama aad ku timaadaan ama kaga qayb gashaanba hadalka noocaas ee ka warrana isla xusbiga ucid oo ah guddoomiyihiisa wallaahi dee dabcan xisaabta iyo nimanka xisaabta
afkoodu ku hadlaya taayiga jirta waxay odhanayaan hase yeeshee aniga waxay igu muuqataa inay maalin aad iyo aad u wanaagsan waxaan filayaa inaan ahay probably maanta dadka Soomaaliland jooga dadka ugu khibrad badan ama qofka ugu khibrad badan ama dadka ugu khibrad badan markay noqoto arrimaha caalamka iyo international maadaama aan afarta sano kusoo jiray businesska aana kana gaala afka ugu sarreysa waxaan u arkaa inay tahay maalin weyn maalin qadarin leh maalin loo baahnaa inuu qof kasta oo Soomaalilander ah oo qarannimada eegaya oo markaynu ka gudubna qabiilka iyo axsaabta oo aynu qarannimo iyo ummadnimo iyo Soomaalinanimo aynu eegayno inuu qof kastaaba halkaa joogo ayay muhiimahay aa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 a
وطن وكله يعني هبلوين كسك استوى دعيو كله دتك وحلو قلت لنا بين دولة دلوق كل هاي دار أنت بكرة كل لقمة كل هاي دين أنت ما هي أنا كدولة دلوق طبعا دولة درس في مالي لنا وحكى استوى جولة وقطي مع تأدي دو فرحة الشعب درس في مالي لنا سيدا سلابي قام درين كسو مالي لنا ما أنت يا لميت أدي أدوية بوها قف كمانت وأركواية درين كاس إنه درين قيمة مد وياي لو أقف أنا ركوا سجي هوش صوت هذا وطيب أنا نقول لنا عاوز أرد هذا واحد سنة شجعي بدل لا تطوب لا تبدو سير هاي لو ركت وسارد هذا هو كنت هنا لو قلت لهم يو إن وياك لما تقول لا ده هاري تن زملاء أيو باني حد خلاك ولا تبدو سارد طبعا ده سال ولا صعود وزارة جوا وزارة يا ووزارة أوباهان يعني القبيلة ووزارة أوباهان يعني تقاليد هذه الخردية ووزارة أوباهان يعني خبرة فربضنا ويقشر يسعن كيانو هسي يشوح عن قبائنا نوحيا بفربضا انتي عن مشاورين قباني او اي هرمود كتهاي اريمها فرحة بضان اي كله قليا نبت قليد يونسي حوشنو انك يو حقا دقالها اني من بضان وشاريك هذا اكينا وايو ما انت عالم كا وزارة خارج وحيوا وين قفتان حكمت حدا ايكونوميك ديبلوماسي ودن كده قالوا باهني هاي marka ay noqoto hawma shirkada ha passportka ama ha noqoto dekedda ama ha noqoto kuwan ama ha noqoto jidadka ama ilaaqaadka faraha badan ee maanta aan la sameeyay dawladda faraha badan oo jaarka diwaan ka mid tahay kiiniga maanta furaysa xafiis for the first time aan ku guuleysanay inay ogolaadaan in xafiis aan ka furtaan annaan kooda ka furano turkiga xafiis ka furanaya jabuuti oo xafiis ka soo furaysa imika passport kenya waxa marka arimo faraha badan dawladda Itoobiya maanta aan ku magacaawnay afar mas'uul inaan qarash baan haga dhaqaalaha iyo nabadgelyada oo prime minister iyo president ka soo geeyay inay sarka marka runti hawl badan oo noo taala waxna qabiyo waa naga yihiin laakiin dadaal ku jiraan oo laakiin mudada tadoor bilowda yani adu maxamed ahaan maxaasale wad ku soo kordhisay marka laga yimaado waxyaabahan guud ee isku u furfuray wallahi waxaan isleeyahay waxyaabo badan baad ku soo kordhisay oo contact la nastaan la soo taala ku imika bilmathal guusha aanu ka keenay Kenya oo ka yimid Kanada oo aanu ku guuleysanay inay xafiis noo furaan official ah oo ay xafiis ka furtaan laakiin xafiiskaasi muddo la sugay labaantii ee hal sugay mu ku dhamaaday waantii la sugay waana si gaar ah inaan wax siyaad ah inaan jawaab jaraan lahayn oo sidaa dhamaado qoraal oo dhamaado hasee shee waxaan ku faraxsanahay inuu noo dhamaaday waan la kulanay saddex iyo toban wasiir ee madaxweynaha Jabuuti بالله محمد قادين بس بورخا والله ما تحاولوا بدل ما طبعا الوزارة دي وبت قبانا إيش إذا إنه حال إذا كان بعد تهند قول إذا إنت عايز حافظ هنا وانا أقول مطمن وهو اللي لو تدالي لكن أنا مسوي وحيز الله يرضى مني ما قت إعلام ضرب وقف كي حل يلوم مطاني أنا ده أرين ضروري أنا يا ولد هو فرفري كرا إن الحلوي دي كله أبونت ما هو هو مهم ما مهم هتين إن على سعر ده وروح وسير كي كوريل ورجلي وسير كل جيس iyo qoraale aan safarkiisu la badan yahay ee adiguna socodka ugu badan yahay bariga saacad uu siir ee inta badanna waxa aad u socotaa waliba cagtaada ku badnayd magaalada aan joogno London dalka Britain waxaadka bedeshay aanan ka hore isagu waa sidii hore uma ku socotaa marka loo eego qaabka wasaaradda ay u shaqeynayso iyo in la yiraahdo qof kulo kaligii socda wasaaraddu sadda socoto jihada halka dhowr goor baan arimaha noonnimada ee dadan bay la socday waxaan u dhigay markii horeysay ilaan arrinkii weynaa ee muhiimka ah shidaadkii la joojiyay ama xaqiiqda maaliyadda ee wasiirka maalinta halka nimid malaba fiyaanigii wasiirka maalinta ee wasiirka intii la taagan intaa tabaan dadka sabirka Soomaaliya loo la socday ka badan oo maalinta waa loo dhan yahay shararka aan gelino waxaa la kulmay wasiirka qaabisa arrimaha
waxaan la kulmay wasiirka securityga qaabilsa baarlamentaynasaan baan la kulanay marka dadaalkayga waxa weeyaan inta badan waxaan kor ula kulanay sharaaci badan oo intaas kuna sameynay marka imaashahan halkan imaado oo imaashaha hawl ku lug leh aanu qabna inay wax badan maanta soomaaliya ka bedeshay ama xay dhaqaale ama xag warbixin ummadda reer soomaaliya dhex qabatay iyo iibka qadiyada soomaaliya waxaad sheegtay in qaadatan siyaasada qaladaad ku sheegtay economic diplomacy ama siyaasad dhinaca dhaqaalaha soomaaliland dan dhaqaale oo laga qabo awgeed inay ku yeelato ictiraaf ama ay ku yeelato fursad xiriir dowladeed taa marka laga hadlayo soomaaliland nidaam bay leedahay nidaamkaas oo oranaya shirkad kasta iyo iyo qolo kastood keentaan oo waddanka doonaysa inay wax ka maalgashato ama ay dhaqaalaha dalka yaalla sida khayraadka oo kale in baarlamaanka la mariyo ilaa iyo intii xukuumaddan ay jirtay shirarkii sida shirkada jinel oo kale iyo shirkada badan oo ay waddanka la keenay wax baarlamaanka la soo mariyay ma jiro marka miyaad ka gudubtaa siyaasaddii ahayd in baarlamaanka qaranka lala tashado ma waa muhim waa la socotaa dowladda soomaaliland waxte qarsoodiyaha oo ay wataa ma jirto sharaaciga aanu keenayna markay hawshu meel gaadho dabcan in baarlamaanka la keeno waa waajib waanu filaynaa in la geyn doono ayaga iyo arrimaha kale aanu wadno si ay dadka shacbiga iyo somaliland iyo communitieskeeda iyo dee dadka baarlamaanka ay ogaadaan marka kamaanu gudbin waana qabdiyad unoo taala waanaanu dee geyn doonaa waxyaabaha ku lug leh lakiin goorma la geynaya ma goor markaa shirkad intay hawlgaleen intaasoo kun oo hektar ay baabiiyeen bay dhahay waxaanu ka baadhaynaa sida shirkadan jinel oo kale dibetana markay carqaladii yimaadeenna dalka ka baxeen deegaan dhanna ku baabaay goormaad baarlamanka loo orgeynaya baarlamanka loo orgeynta ka horeysa in hawsha maan lada horta sada ula socotosidaas ula socoto dabcan ganel waa shirkad ingiriiska turkiyu leeyihiin way yimaadeen hortaybaayimaadeen waddanka waxaan la soo kulmaan markaan shaqada bilaabay iyagoo ka tegayaan dabcan waxay noogu muuqatay inaan dadgudu joojino waxyaabaha ay uga tageenna waxaa u muhiimsanaa waa security waxaad la socotaa inaanu qorannay haddaan nahay somaliland niman waaweyn oo khubara oo major general john homes layda inuu report ka sameeyo in warkii ay bixiyeen ay ahaa security problems baasira aanay security jirin oo nimanka isla garanay inaan nu ku samaysano waxa la yidhahda oil protection unit askari somaliland oo ilaalin doonto shirkadaha marka hawshii ay yidhahdeen waanu soo noqonayna dib uga noqdeen kuwo kaloo badan ay kusoo dhiiradeen marka dabcan si aad u sheegtay inaan baarlamaanka gelno weeye waa in la keeya waana mijeyn doonaa insha allah waana tala dee maaragtay meesha ku jirta way dhinacii wadahadalkii soomaaliya iyo somaliland xabu ku dambeeyey saad ula socoto dee saddex bilood horteed waxaan ku kulnay turkiga oo markii guraysaan waan ka qayb galo shirarka soomaaliya somaliland waxaan qabaa shir fiican inu noo dhahay shir aad iyo aad u weyn buu ahaa waxaan kusoo kordhinay oo kuwa mararki karo kaga gadisan shantay toddobadaydii qof ee maamulayay shirka anugana guddoomiyahooda ahay etoobiyaan shan isha joognay abaasho tabaraan ku qaadanay shan ishaan anag ku isjafaynay annagoo diyaara oo habaysan baanu turkiga tignay waxyaaba waaweyna waanu kasoo rarinay waxaanaanu aragnaa inay tahay wada hadalkaasi muhiim oo aanu inaanu sii wadnaana ay daruuri tahay waxaanu goosanay ninkii la sameeyay secretariat oo qolaba ninkanta waanu appoint karayna qofkasta iyo koodiiyo kaayagiiba turkiga tegayaa qoladii aviationka arrinkeeda waanu dhammaynay maanta waxay joogaan istanbul oo waxaa inay tagaan bisha kowdeed waa la filayay waxaan tagay inay dee joogaan halkaa waxaan ku guulaysano markii ugu horreysa ka dhacday taariikhiyan intii la wada hadlayay in arrimaha suuqaanu keeno in lagaga wada hadlo walow ay dhibaato badan ay qabso diideen inta badan laakiin ay ogolaadeen oo qirteen in dhibaato dadka reer soomaaliland loo geystay acknowledge baanu ka dhacay halkan aanu kasii wadi doono waxay ogolaadeen oo kale inaanu hay-adaha caalamka la xiriiri doono oo makaanika eyada u qoro miigaadu qoray marka waxaan qabaa inay wadahadalaasi dariiqa sax ahay dowladdana taarasay waata laakiin say isku qabanayaan labada arrimood in arrintan somaliland iyo soomaaliya ee wadaxaajoodka turkigu waxaa lagu tilmaamay inay tahay laba jeeniyo imadba dhinaciisa la dhaqaaqay somaliland markaad idinku ka qayb gashaa shirka waxaad ula dhaqaaqdaan oo sheegtaan inaad idinku qadiyadiin iyo somaliland iyo meel marinaysaan halka soomaaliyana iyagu madaxdooda yidhaahdaan midnimada iyo soomaaliya wada hadlayna arrintan waxaa la sheegay in ay gelisay mowdi halka loo socdo marka soomaaliya mowqifkeedu uu cad yahay idina uu cad yahay marka may jiidan ku jiida gacmadaalis bay ku jirtaa maga maya dabcan markaad gacantaada wax soconataa meel ada markay gasho waa lasoo dhinaa waa laguma soo rurto
Somaliland saddex iyo labaatan sano gaar u tahay waana reality jirto oo underground waa de facto independent state iskeeda uu ismaamusha wixii dowlad lahaasha goona weyna waxa ka maqan wax recognition Soomaaliya inteedii hore qasba ka taagna dibaataa taagna dowlad la hadlaa ma jirin maanta ugu horreysa dowladdii ugu horreysay ee u eeg wax dowlad ah oo loo oran karo la hadli kara la hadalladu waa noo bilaabmay marka dhowr goor oo horaan face aragnay sabab aan laga yaabay inay ida impression ka baxeen laakiin reality-ga ay ugu soo yimid markaan muddo isran waxa weeye waan tagaynaa waa mahadsantihiin awar xor baan nahay annaka idiinnimid iminkana meel aan ku soo birayno gubanaysa iman mayno dadtayadii shacbigayga waa kuusteen magaalo isu taagno marka hafta shacbi ka noqonaya ummadda ma jirto ayana way ogsan yihiin haddii ay hore u gudboodaan ada dariiqo kala noo furan laakiin halka aad idadnimada dhexdhexaadin sabab dalka turkiga dalal dhan oo ay ka mid yihiin dalka turkiga ka mid yahay baa jira mowqif oogu cad yahay kana soo horjeeday in somaliland ay soomaaliya ka goobo marka mar haddaad dalkaad wada xaajid ku leeyihin marka horema dhexdhexaad ahayn ciraaqaaska somaliland iyo turkiga iyo soomaaliya ka dhexeeya waa ciraaqaas facilitation annakaa wada hadlaynaa waxay soo gaaro markaan u baxno haddii aan isqabsanno oo arrinka xasuuqoo kale amaan isku qabsanno laakiin normally dadka wada hadlaya waa annakiyo ayaga ayaga platformka iyo meeshu bayibana siiyaan ku wada hadlaynaa laakiin hadallada wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga soo baxda way ka duwan jirtaa soomaaliya mahkama garisnaa wasaaradda turkigu ayay ku mahadsan yihiin inay horta amarkoo siman oo laba wadano kala gedisana ay noofi siiso platform aan ku wada hadalo marka horta u wada hadlayna dee laba qof oo kale aan aansanayn laba dowladood oo siman oo laba qabdidood kala wata oo isu yimid oo doonaysa inay hawlaheeda dhamaystaan dimaada marka horta turkigu qadiyadoodu wax dee official ah oo ay oran karaan tanaan rabnaa tanaan rabnaa mid maha waxay facilitation bay inoosameen suka aya keenaan aanu qabdeedu qabdeeduna waa qabdeed labeed ka dhexay su-aal baan kaa weydiinaya dadku ay inta badan isweydiiyaan somaliland markay soomaaliala xaajoodayso waxay usoo dirtaa wasiirka arrimaha dibadda adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda adiguna arrimaha gudaha ayay usoo dirtaa adiguna waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda sawir nooc maad rabtaa aad ka bixin lahayd in wasiir arrima dibadeed oo soomaaliya la xaajoonayo wasaaraddiisii iyo hay-addiisi u sameeyo sidaad ula socoto wasiirada dibadda ee hore ee jiray nima reer somaliland ahay anakuna wasiir reer somaliland hor fadhiisanay waa qadiyad kaleela qofka reer somaliland ama aha ee wasiir kharajiga ah ayaana dowladda soomaaliyana dee uma aragtayn in hor fadhiistaan anana uma aragno marka ayagii u taala qofkay soo diranayaan maadaama aan qofkii wasiir kharajiga ahaa ay u arkayaan qubdadu inu xagjir yahay ama xaggeena ka yimid anaka qubladeeda aanu aragnay in xaggeena ka yimid xaggooda jooga waxay garteen labadoo dambeda ku heshiiyeen in aan qof aan ahayn oo dee xamara oo ree south ah oo soomaaliya ka socda una soo hor fadhiisto way qofkan ula hadlayna waa qofka saad u aragtaan arrintan ah in markastaba saad sheegtay wasiirka arrimaha dibaddu iyo idinka soo jeeda somaliland ay soomaaliya loo magacaabo iminka waxaa wasiirkan inaad soo wada shaqayseen aragti nooc maad ka dhaftaan wallahi dee dad fara badan oo reer somaliland ahu xamar tegay way jiraan dad fara badan oo reer somaliland ahu wasaaro laga dhigay way jiraan kuwaas ayagay u taala qofka dadkiisa intu ka tago soomaaliya fariga soomaaliya ku bira de waa arrin qofka shaqsiga ah khuseeya marka de waa wax shaqsiga qofkaas tala u taala intu somaliland shaqo ku leedahay maa ugu dambeystii waxaan ku weydiinayaa dhinaca isbedelka wasaaraddaada toddobadaa bilood wax isbedelo dhinaca safiirada dibadaha jira iyo wakiilada somaliland meel kastay joogaanba waxaad ka bedeshay ma jirto dadka reer somalilandna qaarkood waxay daliil bay muujiyaan shaqsiyaad ku magacaaban matalan safiiro oo haddana aan ugacan banaanayn oo laga yaabo inay iska joogaan magaalooyin kaba baxsan meel diblomaasiyaddu ay ka socoto iyo dad fara badan oo loo magacaabo inay yihiin safiiro somaliland meelo kala duwan hase ahaatee mina dhalaan lahayn arrintaa iyada maxaad ka qabatay todobaa bilooded la sugtay todobaa bilooded waxuu bedel weyday dabcan yusii markaa qofku meel cusub yimaado waa muhimmadda ugu horreysa waa inuu dadka barto dalkii inuu dadkii barto inuu safaaradii barto inuu ashkhaasta ushaqeynaysa barto inuu waqtiisa siiyo hearsay waxaa nahay suuqa lagaga sheekeeyo dabcan imada wasiirka waxa ku shaqeeyaa saad ula socotana daawo meeyi qof
شقة ما سوء شو بتعرف كبوس على سير يعني ملاك نيسيس كيكا حسيت سكر سير جنب بعض سقال يلا بعد تنكون أوقف أيه هو الشقين سري بتعرفوا بجد الله ببجان المعمري شقال فرب بضم بعيوس يعني ما حمامه كتلسك أي شقال هو دوان حسيت عشان اللي بعرف تربان بعد كان يعرف كان مركز هنا هانتي وحن شعال هنا الوقت يسسي درسه أو أن أجاده سفارة دميان وبحنا هاي ما هاي قبضتي evaluation كذا performance كذا شخص يقدر يشتري سه مركا طبعا وحن قبا إن أن سمين دونه أما قاعد شو بعبوري دونه أو تد بدل أو هران بيشرنا كشو شو شو كين دونه لكن وهاو طبعا ده تعالى عن دوني إذا روح مركا وري سين خوك عن نفسه إذا أنا ماشي برتاي تذكر برتاي سفارة هي برتاي أشخاص هي برتاي أو حن بدل سمين قصدي السؤال كله دوس عتام قيد الله محمد هم مدح بالنية بدك شو يدينا يعني اسبدل كانوا عاز ها محمد هو مدح بالنية سيا كمسؤول وزارة سيا حوشة كمسؤولة مسؤولة ده حنو يسارة وي مسؤولة تصور لك عشان مش الثاي تحوي مركع واحد كل شيء يا إنا دعاته يا نوسير وي أو في سومالي لاند أو مدح بنا أو تهدي سجون كرا شرف يا مدح عن مدح وجوجا شرف يا مدح عن مدح بنا كايسة مركع واحد أنا أعلم بقول كرين وزارة الدين. فرنتن سمعنا تحرك وقبطي كاسات شفتات كطورتي شغل كوين وتصحون وقف الكوسي من أي نوع عالم. مرنا ما قعدت أنا حب من أتستري وقوان كانت قاعدة وخلت مي رناتي حبينا ما قعد وحانا عن سنة حي إن أن ثلاثة يوفى عنده مشي ذكاري صرت سلام مقنع عالم كمال هو وين بقى الشقي عالم كله بقى مري وحن أركي ما أنت إن تاريخ الأمريكا قام بس كي يوم تيجي أو شقيه وأنت أنا اللي ما كنت تبيش كجيستو حبي بعدك واحد مسؤولية دا يتلاعب يكون كان جاري إلى هنا هاي لقفت يتلاعب فيها وش ده ما نوكي إنت إنك صار اليوم كي بدي بيسأل لك ما تشالك ويدي بدي أنا كان مار بكرنا كتقوى طبعا ده كيس إن دعوة إيه سويدين يعني سوق أنا كوجرت صحافة أنا قرطو حسبي أقول مين الأكسوين شلوين حسب يقول بي هو هذا الرفطي المشرح نمدينا الرفطي خلافات وها قرصون هذا أما ها مبضى ولدرين بي وشلو وهي مراكو طايين حسب يقول مي دولة ديسات كمي طايين وقبسين كلوا هاي شلويني ونروح صوبة حي الشيقية إن هذا شرحا طايين تشكذا المشرح نمدى حسب يقول مي وبدل دونتو من مقع وداكتان لنا عمرك الله لنا عبيخي مقع عليه أريد أن أحكي شو أحكي شو ما قدومي هو موسى بيحي عبدي إساقا رقم عابري ملكا إساقا أنا إن قدومي عرري أنا مئيه قدومي ما مشرح مدى حوي إني مدى حس بيه كل مية وكل والله وكلا شو قدومي مدى قرني والله وطن شروع كل كل قدومي تاي بيتي ما كم نشرح مدى حوي نودا مثل مشرحني مدى مدى حوينا ما بوقتي قد حاضر حرت وحدونا كوشر وحخلاف وهابضن وحزبية كل بيئة تحت الأمجو سأل الله صعب طوحها قدوميه سبحان بحيث خلاف هذا الوي مادين وان وحللي لهذا ما هذي أركي وان ورميني وهلو إسيه أقول الله دي قابن قابض حوشو دي كصوب حضي حوشو ويسعوتها مركورت خلاف كي تسعي وعنب ودب ونعضي مريا مريا سده وانا دعي كفتا دوضا وحام شعب دا دموراتي وطب ويسقى ما كان وحي كلمية ذاتها وحزب الديمقراطية أفكار تكلم قلت سنتهاي وشي يكالي أنا كرتا لكن أريد يوانا بميني يبقى كان شركي قبل قابل وزاب اللابمي يعني قلدي قبل قابل هوشو دي قابلتو القلين كي هوشو دي لقلو ولي لما قل بالمر يعني أمانتي لشركة القبلية بركا دي شركة في سبحان اللي قلت إن شاء الله وي بركا أدو مش رحلة مية بركا مرك مرك السؤال شاس وقت الوقت قد استمر وانك تشوابيت والله لكن وقت كان حاضر كان حبينا نسرع تقدر بعشرتا كل مين شركة مقصنة في تركيا يقولي كذا شركة صعبة حية ما دحميني مرشد يسونا معها مرك وقت قد ثابت شوفنا كور من دم الحين سيران يرى مصنع شرح يا مرضاد هو ما حقول لي يسرع يرى وابن نيا وانا وبنان تعيني لبس ما وبين الشغل يكره مركات هو واحد لكن حقول لي قلت له سوتشي دي كورن هنا لو بلطت من تاسا اريد انه سوشر حم
dadka xisbiga gumiyey ka tirsan imid diidan laakiin waxa leey tartanka dhinaca in doodo wixii lagu bixiyo oo horta oo iska theory waxaanu ka hadlaynaa oo run ahaantii wax deeb aan wari aan migraine soo dhacayeen in predictions ku sameeynaa saadaasha oo fiyaana waa saadaal waxaanu wadnaa mar haddana saadaal fiic waxa filaya ina wana istaneen suugna ma ku waqtiga diiban su'aasha inta marka say haboon tahay ma filaya dhinaca xiriirka xisbiyada kale mucaaradka ka horan طبعاً دي إنه ديمقراطية إنما أنا كيف بدنا ندرس كم شيء في هذا النقطة عامة إنترناشونال إنسوشن هذا النقطة عوية وطن ديمقراطية عامة أحزاب معارضة شرطة ومهم إن أحزاب معارضة شرطة ومهم إن أحزاب تعسي أي قدر الله حنا إنه تلمانتو على شخص ما ينس إن الصحافات دي بتجار كاي إذا كتبنا مسألة حكومة دي غارن كده حيصير لفتة دي وحوية شن طبعاً أنا أروح أدق قبائل ومدح بناي هنا إنه نوشة يعني وحي عن توسيمه وأنا قل هذا هي وزير الخارجية وفيصل مع عبد الرحمن أركو أريما أنا مو بهانا إنه توسيو وحق وزير الدولة هذه أظن شو اللي بينها وعم بتني مكان مدح له هذا مثلي أيضا ده صحافة على وعي ثمن هل إنا إيه هذا اللي هو هاي وش هذا في أيها الكاتب كله لا في أي كتوسي لو حيبه كتشوت وأنا أنا أعرف في إله إذا كذا ولقيت معه marka ruuhanta dal oo baahan in sharaa iska xal isku hayno laakiin waxaan shalaalaha hadda in wixii tilmaan ama wanaag ama horumar oo wadanka toosinaya oo dabcan ka wax taraya in sameeyo waxaadii dad maasan tahay runtii su'aalo badan baa lagu weydiin karaa waana ka mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga nasiisay waxaana ku rajaynayaa in aad ugu guulaysato hawsha oo soo baxday deerada aan miyaad maasan tahay مدني محمد بيحي يونس أو السعودان كنشوف قدر كامبريتان إتاسيان كسوكوبي أدماسيتي سداسيو نبت قليب